سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وسلامتهين دمان ولالها كحرن كنال كوغال كدونيدا سو دوادا مركله وبرنامج كيني دعدوين وانكو سو قادن دونو إن شاء الله دقالدي ugu halista badnaa ee dhaxmara xayawaano haddaba waxa ugu horeeya muuqaalkan xayawaanka loo yaqaano al-ghurayr iyo sidoo kale dawacada bal waxay rukaadi waa maxay al-ghurayr ghurayr waa mid kamid ah xayawaanada hilibka cuna sidoo kalena waxa uu leeyahay qanjiro soo saara ur ama kar aan fiicnayn ama ur aad u daran oo aan qofku u adkeysan karin marka xayawaankaasi uu dareemo dhibaato ama in la dhibayo xayawaankan haddaad dhibto ogow waxa uu soo saarayaa kar ama ur aan fiicnayn midkaasi oo ku qasbaya qofkii halkaa taagnaaba inuu isla markii meesha ka cararo muuqaalka kanaad kaga jeedo ee dawacada la dagaalamayana waa isaga balan u galno barnaamijkeena xayawaankan qureyrka ma ahan mid la yasi karo mana ahan mid la yareysan karo inkastoo shaabaho noolaha kale ee Soomaalidu garanayaan ee loo yaqaano dabagaalaha ama unreyska haddana ma ahan mid shar yar oo sababtoo ah xuba ka mid yahay xayawaanada hilibka quuta ama kuwa hilibka cuna sidoo kale xayawaankani wuxuu awood u leeyahay in uu dilo ama ka qaado ilmaha dawacada oo eegaysa yacni iyadoo soo jeeda ayuuba ku dhiiranayaa inuu ilmaheeda ka qaato sidaa daraaddeed markan dagaalku wuxuu u dhaxeeyaa iyada iyo weliba xayawaankasan ku sheegnay qureyrka ee shaabaha dabagaalaha ama unreyska dagaalkani oo kale mar walba ma dhaco laakiin in la iskula noolaado hal mandiqad waxay keenaysaa in dagaalka noocaana ee naadirka ah uu dhaco qureyrku wuxuu isku dayayaa inuu qaado ama ka qaato dawacada ilmaheeda laakiin waa hooyo wax dhashaye waxay soo qaaday weerar ballaaran iyadoo iska difaacaysa ilmaheedana ka ceshanaysa inuu ka qaado xayawaankan qureyrka aan ku sheegnay haddaba dagaal culus ayaa labadooda dhex maraya iyadoona dawacadu ay difaacanayso ilmaheedan yaryar si aanu u cunin ama aanu hore ugu qaadin xayawaankan qureyrka inkastoo xajmigiisu yar yahay qureyrka haddana ma ahan mid la yasi karo oo waa mid leh xirfado dagaal oo uu ku dagaalami karo ilaa muddo dagaalka u dhaxeeya jaguar xayawaanka loo yaqaano iyo weliba shabeelka inkastoo isshaabahaan wax badan isaga egyihiin labadan xayawaan waa shabeelka iyo xayawaanka kale ee loo yaqaano ingiliish ahaan jaguarka ayaa waxaa dhex maraya dagaalku markii hore wuxuu ka bilowday in la isla ciyaaro laakiin waxay ku dhammaanaysaa marka dambe oo ay sheekadu ku biyo shubanaysaa dagaal xaqiiqo ah oo labadooda dhex maraya inta badanna waxaa la isku dagaalaa cuntadii la soo helo ama sidii cunto loo heli lahaa iyadoo weliba dagaalkoodu sii cuslaado markay isku helaan meel xiran inta badanna waxaa taliska iyo awoodda yeesha xayawaankii marka dagaalku dhammaado meesha ku soo hara isagoona noqda midka maamula mandiqadaasi dagaalka u dhaxeeya gorilaha labka ah iyo kandhadiga ah in badan baa xayawaanka goriluhu wuxuu ka mid yahay xayawaanada ugu muuqaalka la yaabka badan ee ka mid ah caalamka xayawaanaadka gaar ahaan caalamka daanyarada ama noocyada kala duwan ee daanyarada waa noolo leh muuqaal cajiib ah sidoo kalena inta badan dagaalmo dhex maro laakiin markan gorilahan labka ah ayaa waxa uu la dagaalamayaa tandhadig iyadoona tandhadig ay difaacanayso ilmaheeda kadib markuu weerar ku soo qaaday gorilaha kale halka muuqaalkan lagu duubayna waa Sydney oo ku taala dalka Australia gaar ahaan beer ka mid ah beeraha xayawaanada ee dalkaasi ku yaala ugu dambeyn goriluhu wixii uu dagaalamaba ma israali gelin arrintu mana caajibin intaa kadibna waa uu iska tegayaa dagaalka dhex maraya unreyska ama dabagaalaha iyo weliba maska inta badan waxaa la yidhaahdaa xayawaankan dabagaalaha ama unreyska iyo masaskuba iskuma wanaagsana taariikh ahaan oo weligoodba meesha ay isku arkaan way isku burbursadaan sidoo kale fikrad kale ayaa waxay leedahay dagaal cadaawadeed labadooda kama dhexeeyo laakiin dabeecad ahaan iyo nolol ahaanba iskuma wanaagsana oo inta badan way isugaarsadaan laakiin dabagaalaha ma ahan mid la yasi karo sababtoo ah wuxuu leeyahay ilka adag oo ka dhex bixin karo masasku marar badan waxay isku dayaan inay cunaan ilmaha yar ee dabagaaluhu dhalay laakiin dabagaaluhu ma ahan mid dheedheel qaadanaya oo waaba mid halisa aadna u yaqaana xirfadaha dagaalka ee lagula dagaalamo gaar ahaan masaska iyadoona marar badan aad arkayso sida muuqaalkan kaaga muuqataba in maskii uuba cararayo kadib markuu nafta u yaabo oo weerar halisa ku soo qaado dabagaaluhu waxaana la sheegaa dabagaaluhu inuu adkaysan karo sunta maska haddii xitaa uu qaniino
dagaalka u dhaxeeya maska reer Brazil iyo weliba xayawaankan loo yaqaano carabi ahaan shayhamka waxaad dhihi kartaa kuuley cali banjar ama saddex suulay sidaad rabtaba dhahin kastoo layga fiican yahay magacyada xayawaanada haddana xayawaankani waa mid halis badan wuxuu leeyahay qodxa fara badan oo isaga difaaco xayawaankii isku daya inuu dhibaato soo gaarsiiyo ama uu weerar ku soo qaado xayawaankana wax kastoo afka u soo gala ma ahan cunto macaan oo ka dhargi karo midkan qodxaha badan ayaa ka mid ah kuwa halista geliya oo masku wuxuu isku dayay inuu weerar ku qaado xayawaankan laakiin cashir adag oo noloshiisa aanu hilmaamin ayaa loo dhigay dagaalka u dhaxeeya goosha iyo weliba xayawaanka kale ee dubka sidaad wada garanaysaan waa xayawaan xajmi culus isagoona ku fadhiya miisaan ah garaamaad u fara badan dagaalkan wuxuu dhex marayaa markan gooshan libaaxa oo difaacanaysa cagabaruuryadeeda yaryar iyo weliba dubkan muuqaalka idinkaga muuqda xayawaanka dubku waa xayawaan halis badan sidoo kalena ah xayawaan hilibka cuna inkastoo ay jiri karaan qaar ka mida dubka oo aan hilibka cunin xayawaanka dubkuna waa mid leh noocyo kala duwan balse dagaalkan dhex maraya labadooda waxaa iska tegaya oo meesha ka insixaabaya oo qoyskii si nabada ku dhaafaya dubka oo gebi ahaanba ka baxay dagaalkii uu kula jiray goosha dagaalka abeesooyinka hore muu aragtay abeesooyin isku dagaalaya waddada dhexbartamaheeda waxaad arki jirtay dad isku dhex feeraya waddada dhexdeeda laakiin markan dagaal culus ayaa waxa uu dhex marayaa labadan abeeso gaar ahaan mid ka mid ah waddooyinka dalka hindiya oo ah waddo saxmad badan gaadiidkuna ay isdhaafdhaafayaan garan mayno dagaalkan waxa uu ku dhammaaday laakiin labadoodaba waxaa looga baahan yahay inay iska jiraan waddada si aanay ugu istaagin ama dhulka ugu masixin taayirka weyn ama shaagga gaariga maraya waddadan weyn ee ka mid ah waddooyinka dalka hindiya dagaalka u dhaxeeya labada dub ee noocaana ee midabkan leh sidaan hore kuugu sheegaba dubku noocyo badan ayuu leeyahay laakiin dagaalkan markan wuxuu u dhaxeeyaa labadan dub labadan xayawaanba waa kuwa halis ah oo xitaa waxaa laga yaabaa intay isdagaalayaan in midkood uu ku nafwaayo dagaalkaasi sababtoo ah mid walba midku ka awood badan yahay ayuu ka takhallusaa markay timaado xaalad dagaal mandiqadana waxaa u haraya oo ka talinaya kana noqonaya madaxweynaheeda midka awoodda badan waa sidii la dhihi jiray reerkii waxaa u haray kii awoodda roonaa dagaal kale oo cajiib ah dagaalkani waxa uu dhex marayaa sida shaashadda kaaga muuqataba waxaan filayaa inuu yahay neef ariya malaha waa orgi iyo weliba xayawaanka kale ee loo yaqaano kangaro kaangorku waxaa lagu naanaysaa feeraryahanka xayawaanada oo xayawaankan ayaa lugaha dambe ku istaaga markuu inta badan dagaalamayo isagoo sida qof bini'aadamahoo kale ku dagaalama qaybta hore ama labada lugooda hore isagoo u isticmaalaya sida laba gacmood oo kale haddaba markan daandaansigu wuxuu ka imaanayaa dhanka xayawaanka kongorka daandaansigiisiina waxba kama faa'iidin oo markii dambe uu iska cararay maadaama uu arkay xayawaan kale oo hor joogsan kara sidoo kalena leh awood isaga u dhiganta inkastoo xayawaanka kongorka uu yahay xayawaan halis badan oo xitaa xayawaanada qaar ay naftooda ku weyn karaan haraatida awoodda badan ee uu ku dhufto awgeed waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan fadlan hadday tahay markii ugu horrayso na soo booqato nagu soo biir haddii muuqaalku ku cajabiyena laygta ku dhufo sidoo kalena sii sheergaree kanaalka lana wadaag ugu yaraan hal qof fii amaanillaah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu